iyadoo weli magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka jiro dhaqdhaqaaq kala duwan oo ay muujinayaan ciidamo aad uga gadoodsan habka loo maamulayo doorashada ka socota deegaanada Hirshabeelle ayaa guddida maamulka doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxa ay ku dhawaaqeen magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulay ergada kuraas ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, taasoo dhowaan la sheegay in la qaban doono doorashadooda. Guddida ayaa waxa ay ku dhawaaqeen kuraasta kala ah Hub 01, Hub 03, Hub 06, iyadoo dadka soo xulaya sidoo kalena la soo bandhigay warqadda lagu soo saaray xubnaha ergooyinka. Iyo sidoo kale bulshada rayidka ayaa waxaa lagu muujiyey in ay ka go'an tahay guddida hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle dardargelinta howlaha doorashada. Inkastoo magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyay mar kale uu soo ifbaxayay khilaaf cusub oo ka dhex qarxay labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle, isla markaana magaalada ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ciidamo beeleed aad u hubaysan oo ka gadoodsan qaar ka mid ah kuraasta halkaasi yaalla sida loo maamulayo, haddana guddida hirgelinta doorashooyinka maamulkaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda lagu soo idleeyo islamarkaana laga shaqeeyo in sida ugu dhaqsiyaha badan gebagabo looga soo saaro. Xoogaha aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in muddooyinkan ugu dambeeyey uu socday wadahadal si hoose ay u yeelanayeen labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle, balse mar qura uu bannaanka u soo ifbaxay isfaham waagooda, iyadoo ciidamada qaarkood la tilmaamay inay ku dhowaadeen xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa yaala tiro badan oo ka tirsan kuraasta ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, waxaana qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasaddu ay caddaynayaan in xilligan loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda isla markaana lagu dadaalo qabashada doorashada kuraasta harsan. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.